Yani mesela turnuvanın tüm adı o zaman kusurlu ve açan kenar. Tanım aşkı tutamaya ayı var tutar. Sıra o kadar da açan aksi psikar kırın eli yoruna sıra kırı kuyusun. Sonra diye açan maz verdiğin isim ala bile kırıysa. Dura adla an sıra o kadar ki abla kırışı mevru ve çöktü. Ve hal marmağın bir zorluk yeni videoyu kuva ağabeyin doğun inşallah. Çam ala international kena ala bile kırıysa. Adı kutluluk ağa çoğuğa. Ve hal ağa nağın bihin eylin. Ebrari tiyel ugu sağa kbalayın ay sarayın eso. Siyad fursada ugu faydi istuhatsam sa açan aksi psikar kırı. Hadda inu bilawno jaamacadan magacda waxaa dhahaa Arabi Ibrahim University. So jaamacadan waxaan sameynaynaa si cusub ayaan u bilaabinaa registration-ka. So marka waxaad sameynaysaa waxaad aragtaa inay intan kuusoo baxayso markii aad site-ka aadid. Site-ka waxaan kuusoo dhigay hosta description-ka ayaan isagana kuusoo dhigay hosta linkiga aad jaamacad ka helayso iyo linkiga sidoo kale aad ka helayso meesha aad kasoo helayso jaamacadda. So video-gaatan hore ka bilowna halka waxaad ka doontaa emailkaaga. Emailkaaga aad halkaa gelin doontaa. Halkan waxaad gelin doontaa actually numberkaas hadda tusaale ahaan 62 logii 8 oo kale ee tusaale ahaan gelin doontaa sampka yacni numberka baad halkaa gelinaysaa. So intaas markaan soo dhameyna insha allah waxaan isugu imaaneynaa qaybta insha allah page kuga hore ee profile-ka. So asxaabi bihijka markaad soo gashid halkeen aad imaaneysaa application information baa ugu horeeya. So waxa weeyaan application information ka naga istimaatay. Application will be made between intas yani labaatan iyo koowda bisha lixaad ilaa todobaatan iyo saddexdeeda. Those who do not apply between these dates will not be registered. Saad arkaysid yacni intaas haddii aad ku apply karin weyd lagu registration kuma soo biiraysid. So waxaad samaynaysaa click next page aan dhahna and then page kale aynu geyni doona insha allah. Let's see. So asxaabi waxaad aragtaan bijkan uu ku keenay oo personal information-kii waxa weyaan application tape-ka yani foreign nationality student-kii wixii baad gelin halkan photo upload baad gelin halkan passport number halkaas waxa waaye photo upload ayaad soo dhigi yani horta dhinacaas weeyaan okay passport number upload passport yani passport-kii halka kusoo upload kareen then waxaad sugu imaanaysaa name username like my surname ki wa kana halkan father name and mother name oo is horyaalaan place of birth date of birth and tabaan place of birth and date of birth inta waxa weeye halkan ay ku yaalaan mid walba waxa ku horyaalo like rectangle banaan ee waxaan ka wadaa boss ku banaan dan boskaas aad gelin doontaa gender-ka sidoo kale iyo waxaad gelin kala doontaa insha allah nationality-ga halkaas then waxaa halkan su'aalo yar ba imaanaya how did you get this citizenship yani haddii weeyaan how did you obtain this nationality by birth taa wadankaa ku dhalatay by reference by application yani waxa weeyaan adiga saad wadankaaga aad ku joogtaa aad citizenship kiisa ku heshay baad sheegi halkaa other nationality oo kale waxa weeyaan haddii aad haysato then halkan waxa imaanaysaa then waxa weeyaan how did you get this second citizenship haddaadan haysanin dee maba maxaan dhahaa nan ayaad ku dhihin citizenship naadan haysanin haddii aad haysatana waxa weeyaan datekiisa iyo waxiisa halkaad gelin doontaa upload blue card haddaad haysato weeyaan save and next page yani markaas waxa weeyaan inaad maxaan dhahay bijkan dhamaysay ood u gudbi doonto insha allah contact information marka contact information isku imaanna bijkan isu bixinayna insha allah so asxaabay halkan baa hadaba imaanaysaa and isku day inaan meesha ingiriis u bedelo haddii aan kari karo markaad halkan timaado waxaad arkaysaa in contact information ay tahay so contact information kan waxaanu gelinaynaa addresskaaga dabcan waxaad gelinaysaa sidoo oo kale zip code-ka meesha aad joogtid yacni zip code-ka meesha aad joogtid gogolka aad ka ogaani kartaa city-ga aad joogtid and yacni by the way halkan waxa weeyaan contact addresskaaga dabcan waxa weeyaanka aad ku nooshahay saas ay u badan tahay contact information-ka lagaala soo xiriirlaa marka yacni kulba meesha aad joogtid weeyaan ay noqoni doontaa telefoon numberkaaga ayaad halkaa gelin doontaa countrygaaga ayaad halkaa gelin doontaa shahiirkaaga ayaad halkaa gelin doontaa and so on halkan waxa weeyaan telefoon numberkaaga waan sidan u qornaado yacni uu raacsanaado furuhu ama uu ka bilowdo bahalkii si tusaale ahaan iyaga numberkooda oo kale mararka qaarkood 5 ayuu ka bilowdaa mararka qaarkoodna 90 ayuu ka bilowdaa saas oo kale waa inuu saas oo kale u qornaado
then safe and rena hasu imarina high school information inshallah. So as have halkan hasu imani you know high school information key high school information halkan waxa yaala you know waxyaalaha aad meesha ku qoran yahay yaala waxa weeyaan high school diploma or graduation certificate confirmed by notary public or consulate. So waxa weeyaan documentkaaga or you know like la translate gareeyay markaana uu confirm gareeyay you know notary ka ayaa halka ayaad soo upload garanaysaa. Su-aashan dabcan insha allah dadka u baahan baan uga jawaabinaa, yacni dabcan waxoogaa inuu faahfaahiya ay u banaan notarka iyo qaabka waxaas loo shashamadeeyo, iyo haddii aad dal ajnabiya joogto sida waxaas macquul u tahay. Marka dabcan haddii aad dhibkaan ula kulanto insha allah waxaan isku dayayna iyada video ka sameeya, laakiin insha allah documentigaas ayaad soo upload karin. Halkan waxaad gelini approved high school transcript. So bartaas actually ku yar noqda high schoolkaaga diplomihiisa or graduate certificate kiisa weyaan, bas waa high school diplomihiisa. Halkanna approved high school transcript, yani isana waa transcript oo kale inaasna isna soo gelisid oo approved karaysan. Then waxaad isku imaanaa name of high school graduating form, city of the high school, country of high school, dabcan total year of education intaad baratay, your field in high school yacni waxaad markaa baranaysay, year started high school aad bilowday, graduation kii aad dhamaysay, wixii oo dhan ayaad halkaa gelin doontaa. Grading system marka ayaad halkan soo imaansan, grading system ayaad gelin doontaa. Then halkan waxaad soo imaansan high school you know grade point average. Okay, high school grade point average ayaad soo imaansan, you know high school grade point average. So halkan waa grading system iyo intaad adigu ka keentay high schoolka. Okay, dabcan halkaas soo imaan doontaan, and then waxaad tegi doontaa page-ka exam results and documents. So yeah, intan insha allah soo bixinna page-kaas aynu soo imaanna. Saxaabe, markaa halkaas soo dhameysid, halkan aad soo imaanaysaa, you know imtixaanka la gelayo, name of the exam, you know wadanka aad ku gelayso, yes, exam result uploadiska aad halkan soo gelin doontaa, exam table aad halkan gelin doontaa. Halkan waxaad gelinaysaa your field actually, oo haddii uu jiro exam tape your field. Halkan waxaad gelinaysaa you know exam date sidoo kale. Intaa marka aad dhameysa waxa weeyaan actually waxaad halkan gelin doontaa buwaankii ama scoreskii waxa ingiriiska lagu dhahay. Halkan waxaad gelinaysaa out of marka scoreka marka aad keento out of intee, halkaasayn marka ayuu isu maxan dhahay isaga isku you know update garanaya barta. Add ayaad dhihi halkaas waxaadii dabcan aad dhamayso intaa kabacdi safe aad dhihi doonta waxaad isugu imaari doontaa marka bishka oo program applied yacni programyadii aad markaa apply karanahayd. Marka intan aynu soo dhamaystirina insha allah bishkan soo imaan. So asxaabay, hadda meeshana arkaysaan waxa weeyaan qaybtan waa qaybtii you know aad gelin lahayd faculties-kaaga, yacni faculty-da ayaa dooran. Waxay kasii kala kooban tahay dhowr you know qaybo kale usii kala kooban tahay. For example waxay leedahay you know inaad tusaale ahaan aad kasoo qaadatid qayb you know isheeg like aad faculty-gaaga dooratid, and then aad you know department-iga dooratid, then inaad markaad upload gareysid ama aad markaas yani confirm dhahdid inaad haddana mid kale aad dhahaysid yani waad sii wadaysaa. Laakiin maximum waxaan ku wadaa minimum saddex meelaha waa inuu noqdo ugu yaraan saddex faculty meelaha inaad dooratid, laakiin waa ka badini kartaa. Maximumna waa inuusan zaa-id usii badanin, for example lix shan faculty oo kalena uusan aad uga badanin. So yeah, insha allah intaas ayaad halkan kusoo arki doontaa. Insha allah faculty-daas aan doorari doonaa, then marka aan dhamayno insha allah waxa weeyaan way dhamaatay application-ka. Marka aad hadda faculty-da aynu dhamayno aynu doorarnayno insha allah halkaas waxaa ku dhamaani doonaa faculty-yadii dhannaa insha allah. Waxaad sugtaa waxay noqoni doontaa oo kaleeta in adiga lagu soo aqbalo insha allah. So meesha ugu hooseysa kayidda ama safe day, taas waxay ka dhigan tahay in application-kaaga send garanaysid, ka fiirso wixii kaa khaldan oo kale dib u wada eeg haddaad rabtid, and then markaad u dhamaysa fursatid halkaas send gare application-kaaga safe gareys maya. Waxay ka dhigan tahay email ayaa lagu soo diri doonaa, markaana ku cadayn in email in application-kaaga u send gareys maya, jawaab ayaad sugi doontaa insha allah. Taas ayay ku dhamaatay. Si aad video dambe jaamacada u buuxinayna iyo kuwa dheeraadaba aad ula socotid, hay login inaad channel-ka subscribe gareysid. Asxaabay, is arag dambe. I'm so